والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قدها شعب غير قبلي هل كرمات صلاة عيدة نكودة تفني وفتقة بلاران أي كم دي وسيرك كان عسيقة وسيرك النوري وسيرك النوري مالية أقول يا محمد علي بله مامل كتجمع ذا قدومي أنا كلها دقيقة أقول يا دولة تحوصة بنا سابق حين كا أنا كسبها شاف علماء ذا قبلك سلادين عقاشة ويلك وحكرتك لما أنتي بقى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنت أكيد وحن فرحة الله قبل سنة قبلك قبلي وحن سلاني ذي كسيت ذا وحكي كم ذا حوينها أنا كسبها من حوينها وريد سمال لان شعب كقول كقبلة تكريسة صلاة ذي ما له يوم يا حسبي أنا مشرح من حبنا حسبي مدار مسبح عبدي أو أن الصلاة قالي دي كسبنا ولا لي هذا البوك مبين علماء دي إيو ما راح دي يقول رئيس باي نورد ما يسوي وحنو ما نعلن إياه إلى أي ميزان حسنة كأبو درا شيخ حسن وما نحن كنا نقص وجدي خطبة oo taariikhiya oo ka hadlaysa dhammaan nolosha iyo waxyaabaha aynu maaragtay ina taabanaya ka hadashay sheekha ilaahay cimriga u dheereeyo waxyaabaha gobolka gebole u dheer yahay madaxa kale waa aqoonta iyo culimada iyo diinta islaam sheekhu haddaad saamayseen nabadgelyada iyo qiimaha ay leedahay ayuu nagala hadlay wadamada jaarkeena sida soomaaliya oo kale wuxuu yihi iyadoo adduunyadu wax walba ku bixinayso ay wax walba la garab taagan tahay oo ay kursiga jamciyadda qurumaha ka dhexaysa iyagu ku fadhiyaan ayaa haddana maanta aynu ku tukanayn buu yihi sida aynu u tukanayn oo kale waa runtii nabadgelyada aynu ku tukanayno oo ilaahay mooye cid kale aynaan ka baqanayn aynu u tukanayno kuma tukanayaan waxa weeyaan baabuur afrikaana iyo iyo dabaabado ayaa ilaalinaya ku wareegaysay marka ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada uu ina siiyey iyo shacabkeena ilaashanaya nabadgelyada ee iyagu cadowga maaragtay mar walba ka horjeedee tilmaamaya la dagaalamaya waa la soo ururiyey hadalkii hadalkuna wuu urursan yahay waxaan leenahay ilaahay ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa haynagu gaadhsiiyey ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyey loogama warwar qabo nabadgelyada soomaaliland iyo guud ahaan iyo gaar ahaanta gobolka iyo degmadaba si wanaagsan bay hawshooda u wataan ciidanka nabadgelyada iyo maamulka heer gobol iyo heer degmayntuba waalidiinta dee waa lala hadlay dowlad baynu nahay marka ilmaha la xidha laydha masaajid buu ku jiray waxa weeye waxaa ku amran yihiin ciidanka nabadgelyadu iyagoo ka amar qaadanaya maamulkooda heer gobol iyo heer degmo iyo heer qaranba in cid kasta oo nabadgelyada waxyeelaysa gacan bir ay ku qabtaan hadhow toolad yaan la odhan in masaajid buu ka soo baxay iyo ilmahaygu dembi mama gelin inta ka horeysa ha la ilaaliyo waalidka caruurta ha ka warhayo oo qof waliba ilmihiisa u jecel yahay in jeel la geeyo iyo in xabsi la geeyo inta midna ma jecla laakiin haddaad ilaalin weydo ood halkuu soconayo halkuu soconayo halkuu tegayo ka warhayn weydo jeel wuu tegaya waxaan ku soo ururinayaa insha allahu tacaala caleemahan qoyan ee la goynaya la iibinayana sida maayork sheegaha laga daayo dadka waxa weeye markii dhoweyda abaartu jirtay gobolkan gebeli baa lagu badbaaday gobol ahaan gobolka i dad dadweyna ee aad buu kooban yahay laakiin dadka quluubteenna deeqday waxaynu uhayna ee weyni ma jirin qalbigeen iyo soo dhoweyn baa deeqday dadkii abaartu ay keentay gobolkan qof waliba wuu soo dhoweeyey kii beer lahaa beertii buu ku qaabilay kii raashinaystay raashinkii buu siiyey kii calafaystayna calafkii buu siiyey marka dadka qalbigeenna deeqee dhul deeqo oo intaa leego ballaadhan umaynaan haynin ilaahay wuxuu markaa inoogu abaalguday in gobolladan galbeedka raxmaddii si weyn uga daado si aanay haddaba usoo noqnoqonin oonay abaaru inoogu soo noqnoqonin waxay isbedeshay cimiladii marka si aan uga faa'idaysano sidaa maayirku sheegay waa in hadhuurkan qoyan ee la goynaya laga daaya oo caleenta qoyana la iibinaya laga daaya oo la kaydsadaa oo dadku ay wax dhigtaan si loogu badbaado sidii dhacaadada iyo dhaqankaynu ahayd marka hadalku uu kooban yahay maalinta salaasada insha allahu tacaala waxay nagu soo beegeen wafdi culus oo uu horkacayo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa madaxweynaha xisbiga oo wada socda ayaa gebile ku soo beegan
oo idinla hadli doona oo waxyaabo badan idiin sheegi doona oo gobolka muddo joogi doona si ay gundaha laysku daro oo wax badan laysku weydiiyo marka taana waa idiin sii sheegaynaa inaad diyaar garowdaan soo dhowinta ku sii baraarugsanaataan aad iyo aad baad u mahadsan.